guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo baryahan ba hawlo shaqo u joogay magaalada Ceergaba ayaa maanta ka hadlay diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland ee maanta sida rasmiga ah uga bilaabantay guud ahaan gobolka Sanaaga afayeenka komishanka doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse iyo guddoomiyaha komishanka qaranka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa xuseen badiba goobaha diiwaangelinta codbixiyeyaasha gobolka Sanaag intooda badan ay si rasmi ah uga bilaabantay diiwaangelintu inay gobolka Sanaag ay ka bilaabantay diiwaangelintii waa mid Ilaahay lagu mahadnaqo hawshaasi oo ahayd in muddo amid aanu sugeynay sidaad la socotaana waa nagii dahfuray maalintii Khamiistii shalayna waxaa baxay shaqaalihii oo goobihii tagay oo saakana ay ka bilaabatay diiwaangelintii taas waa mid mahadal inkastoo laga yaabo 206-diiba inaanay wada bilaaban meelaha qaarkood oo xoogaa cilado yaryar iyo waxyaabo kale naga soo gaadheen mooyaane inta badan 200 in ku dhow ayay ka bilowdeen inaanu 100kiiba 89 maanta aanu ka bilownay codkiina diiwaangelintina ku soo dhacaysa xaruntii dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay sidaa ay u bilaabantay ay 7 ciise ugu horeeya ay aad isu diiwaangeliyaan oo qof kasta uu tago goobta diiwaangelinta si ay uga faa'iidaystaan oo gobolku uu soo saaro tiradiisa taa waanu leenahay xagga amnigana waxaan leenahay ciidanka amniga ilaaliya oo weliba maxay dhalinyarada ka shaqaynaysa amnigeeda in la ilaaliyo ayaa muhiim ah darawalada sidoo kalena waxayna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka ugu jira komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo weliba xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa diiwaangelintii si rasmi ah uga balaamantay gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada madaxda oo kormeer ku soo baxay dhammaan goobahoodii oo si wanaagsan hawsha uga socoto waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidamada qaranka sida booliska asluubta ciidamada qaranka waa maalintii loo asteeyay inay diiwaangelintu ka bilaabato gobolka Sanaag waanay ka bilaabatay waxaanu kormeer ku soo marnay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo 10 goobood baan soo marnay 10kii goobodna way ka socotaa si wanaagsan way uga socotaa reer Soomaaliland reer Sanaag ay u diyaar garoobeen ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynay inay galaan diiwaangelinta ayagoo isku dhan hambalyahan la koobi karin sidii gobolladii kale ayaanu u diraynaa ugu dambeyn waxaan ku gubaabinaynaa shacabiga reer Sanaag siduu u dhan yahay in sidii gobolladii hore reer Soomaaliland tartan baa jira waxaa lagu tartamayaa waxa weeye in badan baa gobolkani ku cabanayay Soomaaliland gacan togaleyn baanu ku qabnaa oo inta badan saamiga aanu ku lahayn kama helo tii maanta ku cabanaysa dadse reer Sanaag tihiin oo gobolka Soomaaliland ugu ballaaran tihiin inaydu ka muuqataan soo horaba u nidi taasi waa taa Cabdiraxmaan Axmed Ilsardar magaalada Ceergaabo.